saraakiisha ciidanka xooga dalka ee Soomaaliya oo ku sugan gobolka Gedo ayaa si kulul uga hadlay duqeymaha culus oo labadii habeen ee la soo dhaafay ay diyaaradaha dagaalka dawladda Kenya ka geysteen gudaha Soomaaliya gaar ahaan gobolka Gedo ee koonfurta dalkaasi. Khasaarena fiyamaal bare hayaa lagu soo waramayaa in dad rayid ah xaaladooda iyo duurjoogba ay ku soo gaaray duqeymaha diyaaradaha Kenya habeenadii la soo dhaafay ka fuliyeen deegaan ay ka mid yihiin Gaws Qurun, Kukuma, Lafageri, Buusaar iyo Faxfaxdhuun oo ka tirsan gobolka Gedo. Koreyl Xasan Aadan Biixi oo waa sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Gedo, waraysi uu siiyey warbaahinta magaalada Muqdisho, waxa uu ku sheegay in diyaaradaha dagaalka Kenya 24 saac ee la soo dhaafay ay duqeymo aan ka fiirsi lahayn ka fuliyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo, taasina ay ka jawaabi doonto dowladda Soomaaliya. Sarkaalkani ayaa carabka ku adkeeyay in dowladda Soomaaliya ay ka warqabto duqeymaha iyo dhibaatooyinka ay dowladda Kenya u geysanayso shacabka Soomaaliya, taasina lagula xisaabtami doono. Dowladda Soomaaliya way og tahay mana moogana waxa dadkeeda iyo dalkeeda ku dhacaya, wayna ka jawaabi doontaa qorshaheeda, wayna ku jirtaa siday uga jawaabi lahayd iska daa dadka duurjoogta dhimanaya, dhulka burburay, maalka iyo geedaha go'aya. Xisaabta ay leeyihiin Kenya way dhadhaminaysaa, ayuu yidhi Koloneel Xasan Aadan oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudhud, wararka telefishinka caalamiga Star TV.